deegaanka galyoqac waa deegaan ay ku sugan yihiin dadka iyo xoolahoodii galaafatay abaarti Ismaaciil Sadso ee dhammaanba ku habsatay dalkani Soomaaliland, waxayna dadkani sida fiinta uga qayliyeen inay haysato dhaxan iyo gaajo aad u daran oo ay la ildaran yihiin, iyagoo xukuumadda cusub ee u garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Bihi Cabdi codsaday inuu ka taageero baahiyaadka kala duwan ee ay ka cawdeen Ilaahay baabaahi tire, waxayna iyagoo dadkan tabaalaysan arrimahaasi ka hadlaya yidhaahdeen in xarun caafimaadna loo sameeyo qurba joogteeda dowladda Soomaaliland. Intaba waan ku codsanay waxyaabo badan baa naga dhiman, dad badan baa nahay, waxaanu qabnaa raad baanu qabnaa, biyo ma hayse helo, haddii aan idan kale waxaanu qaadanaa haruur oo waxna cuniga dega maaha, haddii aan idan kale yahay dumarka foosha sidaasay dee dhib u qabaan. Annagu waxaanu nahay deegaanka Galbarwa, waxaanu nahay dhallinyaradii xooruhu ka baxeen ee kusoo urursay deegaanka Galbarwa. Haddana waxaanu ku codsanay inaa camal la'aan baa nahay, waxaanu doonaynaa in naloo abuuro camal dowladda iyo hay-adaha iyo qurba joogta. Intaba waxaanu ku codsanaynaa waxtar iyo sidii camal naloola abuuri lahaa waxtar caafimaad iyo anfac. Intaba wixii nalaga tari kara nalaga tari lahaa, iyo dadkii bare xooluhu ka dhammaadeen abaaruhu ay naafeeyeen, waxaanu ka cabanaynaa biyo la'aan, cunto la'aan, bisaarad iyo indhaha dhallinyaradii gidaarada iska toban tahay sida ay gidaarada fuliin shaqo abuurna loo sameeyo. Waanu ka cabanaynaa abaar, wax la yaado Ilaahay keenay, Ilaahay baa saara. Waxaanu ka cabanaynaa dadku wuxuu u badan yahay dadkii barakacayaasha xooluhu ay ka baxeen, waa meeshu way biyelaaday, kal habeed oho galgalaan ayuu biyuhu u biyaa. Haweeyaan waxaan ka cabanaynaa mujtamac ayagaa joog magaalada Galbarwaaqo, baahi baanu ka cabanaynaa. Baahidaas waxa ugu weyn biyo iyo baad, waxaan ku rahay waxtarkeedii waan rabnaa. Bismillaahirrahmaaniraxiim, waxaanu ka cabanaynaa dad cayda baanu nahay, dad laysu keenay baanu nahay, 12 bilood hadhuudh baanu cunaynay, istaaqad kale nalama siiyo, biyo nalama siiyo. Maxaan idhaahdaayey dadku markuu naga xanuunsado dhakhtar lama aanu geyno ma haysano. Waxaanu ka codsanaynaa biyo iyo baad, dadkii xoolo ka baxay baanu nahay, halka isugu yimid Galbarwaaqo. Waxaanu ka codsanaynaa biyo iyo baad oo ay qusayso ama wax tari karta ummadda ama dar yeeli karta. waxaanu ka codsanaynaa hadday tahay hay-ad, hadday dowlad tahay, hadday jaaliyad tahay, cid alla ciddii dar yeeli karta ummadda halkaa joogta. Baahi baa haysa, xanuun baa haya, bukaan baan ka maqnayn. markii waxba la waayay dadka dhirtii ba ku dareen, dhuxushi baa la shiday, dhirtii baa dhimatay, dhulkii baa dhintay, ciiddii baa la guray, dhagixii baa la guray. waxa dhulka ku nool ma jiraan, dee waa dad baahan oo anagu qaban kari weyno. Maxamed Gumburi, wararka Star TV, degmada Garada.